بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي بقى محل وحن إلهي ومهل علينا ما ننتي شرع هاي ستاة وان كبير في كوبية وان الله بكون يتدوية طبعا إنسي نبت قليب بوحدة قودة هاندر كتوريد سومالا إنو قوش وقب قبودي فود بحنتي أما عضينتي أيكو ترتميين دور شداقل كمدحتو يدا سدح تحس بغران كلمية وداني يوعد وحنا دياضو هم بلين يا كوميشة كدور شوين كغران كا هاول وضينا دي هاوشها قدان عيي iyadoo ay weli ba ahayd in gobolada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland la isdhaafiyay oo inamadii keemi marood jeex ama hawlwadeenadii keemi marood jeex iyo kuu keemi sanaag ay iswaydaarteen gobolada kalena ay sida ahayd reer madur jeex ay dareemeen khaasatan markaanu sanaag maad aan ku suganayn joogno inay joogaan guryahoodii iyo gobolkoodii mid ka mid ah wax dhibaato ah iyo wax unfi oo ka soo gaarinaanay jirin sidoo kalena kuwii kalena ay sidaasi leegloo soo dhaweeyey arrinta hawlwadeenada komishanka doorashooyinka markoodan hambalyeynaya ciidamada qalabka sida ee ciidaha hore iyo guud ahaan ciidamada qaranka waxaan ku hambalyeynayaa sida fufanay nabadgelyada u sugeen muwaadiniinta reer Soomaaliland waxaan ku hambalyeynayaa in qof walba muwaadin uu codkiisa dhiibtay isaga oo xisbiga uu doonayay uu codeeyay taasina ay muujinayso dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay guud ahaan shacabka reer Soomaaliland waxa xaqiijiseen hammigii iyo himiladii geedi socodka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland waxay u tahay maalin taariikhi ah waxaanu nahay dad u bislaaday nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran iyo taageerayaashoodaba natiijada dhawaan la soo saari doono inay u hoggaansamaan ciddii calafka hesha iyo ciddii ku guuleysta kursiga aqalka madaxtooyadana ay u hanayso cidda kale si aynu u xaqiijino halka iyo horumarka aynu socono gebagabadii waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo mudaxileedkiisii uu dhammaaday islamarkaana doorashada aynu galay muddadii 7 sano ee dalkan hoggaaminayay horumarka muuqda ee baaxadda leh ee dhan kasta ee qaranka ka tisqaaday waxaan madaxweynaha ku hambalyeynayaa doorkii dadaalka muuqda iyo diyaar garowgii doorashooyinka geliyay iyo sidii uu madaxweynaha uga go'nayd in doorasho xor ah xalaal dalka ka qabsoonto dhammaan baahda saxaafadda ee tibinaysa wararka qaranimada Soomaaliland horumarkeedaan aad baan u hambalyeynayaa waxaan kaga tagayaa aynu u hoggaansano natiijada ay soo saaraan guddiga doorashooyinka qaranku aad iyo aad baan mahadsantahay.